شركة جوب ستور ايا سوق بقبيسي عبال مارين يوالي ببغتيا نسيب اين مدى سوق دي وايقو طلق شي معاميشا جوب ستور مناسبة داسنا وحاكا سوق بقلي مايركو حيقين كعاسمة دهر قيسا حليبان يوالي بقاسمها وزارة دقناسيقا يمسوريين كالي وحاهال كاسي لغو سوق بندقاي ليح قوليستي اسلامرهان تاسنا كو قوليسان دونا عبال مارينة كالدوان وغو قاليسان يهي قاري وغوري وحال كاسي كهالي عبدقاني أبرارو كهالي يافكا مامولكا وغو هرأيو مير كحينكا مقالي ده مضانا خضر حلبان أسكر حوغيها محمد سعيد بيكي إيو مامولكا سرائي شركة دو كوبستو وحان كلو أمهد علنية معميلك هي قاليقا ميلبي جوغان قارهان معميلك عاوان صوحو اللي كسو لح بحيسي بختيا نصيبة بختيا نصيب كي أنو وني مدد اللوضة بالوضة لحدي قف لوس ودن بيي يقرا ورعي بدح فرية أبان ومهد علنية عاوحا نوسو قبقوبية قدومية لفرح معميلك هاقا برامج كان ربح إني ولوضة بلوض سعودي ayaan caawaha ku soo xir doonaa waxa yaala in hadiidaha lagu tala galnay inaan macmiilka kaga farxino inta ay ka badan macmiilkeygu xaq bay u leeyihiin inaan ka farxino waxa kamida gaariga broga iyo hadiidaha kale ee macmiilka ugu tala galnay baqtaan nasiibkan markii uu riseen qabano aha anagoo sameeyney discount ama qiimo dhimis ayaan waxaan ku kabnay in ka badan $30,000 inaanu macmiilkeygu ku celinno taasoo anagana farxad bay noo sameeyaynaysay marban ka farxino qofka macmiilkeega komisada gudoomiyaha ka warhaysan shirkadaha waxa taayro ah waa macmiilka marka inaan taan ku baraarujino gudahan Soomaaliland inaanu macmiilkeega ama macmiilkii waxa ugu yarad ka warkarta noqdo mahasani taasi qayb ka tahay waxaan hadda bixinaa wax yar laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo sunno wanaagsan oo aanu sanad walba halka ka sii laba laabno anagoo rajaynaynaa inaan inta ka sii laba laabno niyad wanaag bay naga tahay Italkeega ayaa naga tahay waxa laga yaabaa inaan bari kamaalno doomo iyaga oo weynaan bixinayo guriyo sida shirkada weyn ee dalka geesooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay maayir ku xigeenka caasimada Hargeysa xildhibaano agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo waliba masuuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guuleystayaasha ku guuleystay abaalmarintii ugu dambeysay ee uu ka mid ahaa gaadhigu maayir ku xigeenka caasimada Hargeysa ayaa qofkii ku guuleystay gaarigii ay shirkadda Gob Store ugu tala gashay macaamiisheeda halkaas ku gudoonsiiyay waxa noo farxada inaan ka soo qayb galnay xafladan waxa yeelay anaga waa noo sharaf Hargeysa in xaflada noocan ah lagu qabto iyo ganacsiga noocan inuu ku hirgalo wax weyn sharaf iyo mudnaan bay noo tahay because of waxa yeelay imaamulkii iyo golihii deegaanka caasimadda Hargeysa ee mas'uuliyadda gaarka ka saarnayd magaalada ayaanu nahay magaalada deewaad nala bilciseen oo nala qurxiseen oo nala wanaagsan haddana ganacsiga noocan quruxda badan la ka jirina dib magaaladu magaalay noo han meeso ino qurux badan meeso marka bil xaqiiqatan number 1 waan idin min had celinna barlabaadka shaqaabuur baad sameeyeen oo de shaqaalaha tirada badan ee Gob Store ka shaqeeyay qaybiisa kala duwana waxa weeyaan oo fawaaid kale oo ay dalka iyo magaalada faa'iido u leedahay sidoo kale taa waxa kamid yihiin cashuur bixiyasha ugu wanaagsan ee magaalada Hargeysa iyaguna kamid yihiin cashuurta ay bixiyaan waa cashuurta lagu dhisay jidadka iyo wadooyinka aad arkaysan iyo quruxda magaalada ka socotaba dimaha inay qurxiyeen oo kaliya meheradooda magaaladana waa nala qurxiseen aad iyo aad baad mahadsantiin marlabaadka waxa weeyaan ganacsigu waa sir horta waa sir aad hesheen sirta aan wax noorin lahaa marka la leeyahay ganacsatada kale ku dayda anuu sirta idinku ilaashada baan idin lahayo sirtaasi waa sir muhiim ah sirta halkaa kaga sii haya maxay yeelay idinkuna waad ku faa'iideysaan bulshadiina way idinka faa'iideysaa sidaa daraadeed marka laga hadlayo advertisement cost-kana percentage-ka badanaa lagu qiyaasaa caalamiyan waxa weeyaan 15-20% cost-ka loogu talagalo marka diyaarinaysid miisaaniyad sanadadka meherado ay diyaarsanayso waa inuu ku talagalaan advertisement cost xayeysiis salaano kale xayeysiisku waxa qayb ka mid ah abaalmarintan oo kale ka mid ah in eventiska noocan oo kala
لقبته وضد كده بلوجو عليه أمبا ديسكاونتس لسميه قيمارديس لسميه أمبا سوشيال ميديا هي قابح خلاه أرفتهاش منك لا سميه إلا سميه سيد رهديد وفرصة ووين وضد يدمكوا عندكوا بورين إنه عضا بورتين مركا حيسيسك يو بختي أنا سيب كنوعي وينو باهناي بشد إنه نو باهنتن وحويان لين عو حكنا قنصا دي وحويان وخير وإن بشد دي بحلو عليا وشيء أدي أدم مهمة وأدو إن تفيدون صدق هكون ضرر منك وبيعي لأكون كيسوا كوش من كري يقول إنه أكون سنكري يسوا كبشد يسي ما دي بوسع لي أي تجارة إن هلكن شوقو كسر قيب قرن مناسبة ضن قيمة عليه ولو شن تاكلنا كم إذا هيو أنا نصيب عاوه يعلن هذا لو حنو هم بليين يا لحظة قف عاوه نصيب كوي شيء وحلورين شري قف كعين كسر كلا نصيب كورابو لي مركب بروح نسوي إن كجاري هلا أن الله نصيب كلي بحه أيو كاسنة يا شيء مركب وحن مركب هراء هم بليين يا جولي سياشا وحن كلا هم بليين يا كمبينجن جوبستور ورنتي سمي وح آدي آدو ناكسن oo u noqonaya role model ganacsatada kale ee ku ganacsada dhamaan dalka Soomaaliland khaasatan magaalada Hargeysa waayo marka uu ganacsaduhu wixii uu bulshada ka yibinayay uu wax ku soo celiyo waxay dadka ku dhiirigelinaysa inay mar walba dukaanka ku soo noqdaan oo aanu qofku niyad jabin waxa kale iyaduna caawa halka xusuus mudan waxaynu daawanay qaabkii baqtiyana sib ku socday oo aniga lafteyda qancisay إن هالكا نصيبك هو رياضي لكن ورقتة إذا هالكا يكون شرتو مركا قف ولبا قف ولبا وأجي هاي إن سعدالة أي جوبس تردتك وحسي صي قف كنصيبك يسوي هالكا فريسين وقوليستي مركا وان همبليينا يا أنت قوليستي وحن كلو همبليينا يا كجاريك هو قوليست إن شاء الله تعالى وحن ليه جوبس تورنا شغف في عم باقبته أنت فرحت بيت هنا ماذاش نبادو أنا جو حدك كي من مدار كلو gan asatada Soomaaliland ee kuwada ugu cashuur bixinta wanaagsan abal marin lagu siinayay ee 30 minuut ka hor ka soo baxay ila tan kale oo ganacsada kale oo isaguna abal marinaya macaamiishiisi qiimaha raha ee ina ka soo qayb galay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ee waan mahad celinayaa runtii ee arrimaha noocan ah waa soo geyn weey waxa soo geynta ninkii yaqaan baa ka faa'iideysta macnihii guwaaba ganacsada kale loo dirayo ma aha waxay ninkii sidoo wax loo soo geeyay garanaya ayuu ba ka faa'iideysanaya oo macaamiishiisina xasuusanaya marka in gobisoor maca inay xasuusato macaamiisheedii dhiiri gelinayso isla markaana wax ku celinaysa waa wax weey runtii in shan kun oo macaamiil ah ay sanduuq ayar iyaguna soo galeena waa arrin kale runtii bogaadin badan bakhayaan waxaan hambalyeynayaa runtii macaamiisha kale faraha badan leh ee tartanka soo galay ay arkaynay ee kaararkoodii iyo baqtiyaan nasiibka ay soo xareeyeen iyaga runtii aad iyo aad baan u buqadinaya waxaan u sheegayaa in insha Allah kuwa dambe guuleysta ay noqon doonaan lixdan qof ama shakhsi ama amil iyaguna maanta guuleysay iyaga runtii aad iyo aad baan iyaguna u buqadinaya sida la sheegay waxaan insha Allah soo jeedinayaa in lixdoodu ay guuleysteen sidoo kale qofka guuleystana in runtii la sii sana la sii hambalyeeyo la bogaadiyo ayaa runtii soo jeedinaya gobistor waxa uu jeedisay runtii ganacsatada wada fiican oo ah inay ku dhiiratay inay wax ku celiso macaamiisheedii sanadka 2023 la soo adeegaysay inay ku celiso iibkii ay ka iibsanayeen shirkada qayb kamida marka runtii waxa weeyaan way kooban yihiin shirkadaha hawsha noocaas ku dhiirada waxaan ugu bogaadinayaa gudoomiye Cabdi Qani waxaan u rajaynayaa insha Allah inuu joogteeyo amalkaas oo sanadada soo socdana sameeyo baqtiyaan nasiibkani wuxuu soo socday laba bilood bulshaduna si qurux badan bay u la socotay oo hadiyada la bixin jirtay wiil kasta la bixin jiray caawana gaarigiiba inoo yeela waxaan halka u marinayaa dadka ganacsatada ah meel kasta joogan waxaan leeyahay goob store ku dayashay mudantay sababtoo ah gaarigu waa lacag badan moobilku waa lacag badan bulshadooda waxay ku celiyeen wax aad u qiimo badan waqtigan adag ee yar dhaxanta ee jiilalka ayuu 30 kun oo doolar lacag ka badan ku celiyay waxaanu leenahay Ilaahay maalka ku barakeeyo idinkuna
idinkuna aamin dhaha lixdan qof ee caawa guuleysanaya gaariga hor yaalo markii hore de hadiyadu way kala waaweynaayeenoo mar talaagad bay ahayd mar mool bay ahayd caawa laakiin waxaynu yaala gaarigii qofka ku guuleysta waynu haneynaynaa maasha allah baynu raacinaynaa si kala kala xulayo saal isku dhaafinayo lixda guuleysta saas uu sii jeesan doonaa bifadlan idinkoo raaliya waaye bismi illahi raxmaan raxiim lixdaa xabe horteena taalla allahu aclam tuu furihii gaadhiga ku jiro garan mayna midkeenna innaga laftigeennu dee nasiibkaun baynu qayb ka sii ahaanaynaayo inaynu ilaahay noogu beego dee midun bay noqonaysaa marka bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qof walba saasaynu wareejin doonaa horeyn magacaaga kusoo dhowow waxaad ku guuleysatay gaadhigii shirkadda gobistor dareenkaaga iyo fariintaad u direyso gobistor magacaygu axmed daawud cismaan wallaahi de lama dareemi karo dareenkaaga iyo farxaddayda aad baan u faraxsanahay mahad oo dhan waxaa iskale ilaahay tabaaraka watacaala marlabaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan bahweynta horta gobistor marlabaad aan ku ceshay weliba guddoomiyaheyga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qabgalayaasha ugu horreeya maarkuxigeenka xildhibaanka maxamed b k iyo dhammaan guud ahaantiin waxaan leeyay wallahi lama qaasi kara farxaddayda bismi illahi raxmaan raxiim halkaa waxaa ku jira furihii gaadhiga iyo buuggii gaadhiga oo iminka hadda kadib mulkiile uu ka yahay axmed daawud cismaan oo ku guuleystay oo nasiibkiisu siiyey waynu u ducaynaynaa waanaynu u baarigaynaa aad iyo aad baad kugu ducaynaa insha allah meesha ilaahay kaa reebo si fiican u eega furihii gaadhiguna wa kaa waa maxamed xuseen ibraahim iyo weliba arsame horyaal tv hargeysa.